السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعن وناكسن داود يا الكسو دواده تبينتينا وررك الصوماليه يا عالم ككوودي او غدن بيي اي حساسيغا قودبده برنامج كينا اد كغه بوغن دونتان يا وخا كميدا بنامبخ كدنا مدخوينه فرماجو او مالما سو سوده كدحي دونا تالدا دلجيركا داسون اي قباقابه خوغن او سوتا دغال علوس او خالاي كدحاي مغالدا بلد وينه اي غودوميها غوبلكا هيران او اسكو داي دل كبدبادي ekis madaxweyne xasan sheekh baxmuud oo sheegay madaxweyne farmaajo in kaliya ay u dhiman tahay inuu istoogto beesha caalamka oo dadaalkii ugu xoogana ku bixinaysa in madaxweyne farmaajo uu isaga guuro villa somalia muqtar roobo cali abu mansuur oo lagala baxay hoygii ay ku hayeen ciidamo ka tirsan kuwa nisa iyo warar dheeraad ah oo laga helayo xogtii ugu dambeysay ee la xiriirtay yasiin farey oo la saftay dhinaca raisul wasaaraha amar la yaab lehna soo saaray haddii ay tahay markii ugu horeysay channelkan aad soo booqatay inagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin waa jimco taariikhdu ay ku beegantahay 23 bisha December sanadka 2022 waxaan ugu gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka hormarnay dagaal xoogan oo saacado qaatay ayaa xalay magribnimadii waxa uu ka qarxay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan kaasii oo lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cismaan Jayte iyadoo xoga dheeraad ay ka soo baxayaan dagaalkaasi oo la warinayo dadkii soo weeraray gudoomiyaha qarkood in gacanta lagu dhigay maamulka gobolka Hiiraan ayaa faafayn ka bixiyay dagaalkii xalay magaalada Beledweyne ku dhaxmaray ciidamada gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan iyo ciidamo uu hoggaaminayay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere xilli saacadu ay ku beegneyd abaare 7 fiidnimo ee xalay xilli ay safar shaqo kaga soo laabteen degmada Feerfeer gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle taliyaha guutada shanaad taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa waxa rasaas hubiyay gaarigii ay saarnaayeen Maleeshiyaad hubaysan oo uu hoggaaminayay shaqsi lagu magacaabo Nuur Dheere isla markaana halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo saacado qaatay sidoo kale waxay maamulku sheegeen in gacanta ay ku dhigeen rag hubaysan oo weerarkaasi qayb ka ahaa kuwaasi oo gaaraya 20 ruux iyo sarkaalkii hoggaaminayay isla markaana dhawaan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh iyadoo falka noocan oo kale ah ay caado u ahayd kooxda nabaddiidka ah iyo kolonyo dowladeed weerar lagu qaado waxa uu ahaa fal huwan halistiisa waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh ayuu yiri afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ka shaqeynta amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka cidna lagama aqbalayo qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyne ayuu sii raaciyay ragan weerarka soo qaaday ayaa ilaa haatana la ogeyn cidda ay ka tirsan yihiin dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ku dhintay ilaa 5 qof halka dhaawaca uu kor u dhaafayo 12 qof kuwaas oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay waxaana dadka reer Beledweyne xalay ay u ahayd habeen intooda badan ay ku qasbanaadeen in guryahooda ay isaga barakacaan kadib markii xaaladdu ay meeshii ugu cuslayd gaartay golaha midowga musharaxiinta ayaa bilaabay qabanqaabo xoogan oo la xiriirta banaanbax ka dhana madaxweyne farmaajo oo maalmaha soo socda ka dhici doona taalada daljirka dahsoon oo 8 bilood ka hor loo diiday inay ku banaanbaxaan iyadoo banaanbaxan ay ka soo wada shaqeynayaan dadyooga reer Muqdisho oo waxgaradkooda siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda isla markaana lagu tilmaamay inuu yahay banaanbax nabadeed kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeday isku daygii la sheegay afganbi in lala damacsanaa xafiiska raisul wasaaraha ee madaxweynaha mudaxileedkiisu ku dhammaaday uu soo qabanqaabiyey isla markaana raisul wasaaraha lagu taageerayay haddaba xasan sheekh maxamuud ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaana uu tilmaamay in madaxweyne farmaajo kaliya ay u dhiman tahay in uu isaga istoogto xasan sheekh oo ka hadlay kulankii xalay ka dhacay halkaas ayaa sheegay in si weyn looga soo horjeedo afganbigii fashilmay ee ka dhacay xafiiska raisul wasaaraha wuxuuna ka hadlay xaaladii ugu dambeeyay ee ficilada uu horey u sameeyay madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo oo weli kursiga ku fadhiya xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in dulqaad badan loo sameeyay maxamed cabdullaahi farmaajo kadib markii uu weeraro ku qaaday shaqsiyaad kala duwan xayiraad safar uu ku soo rogay iyo kiisas kale maalmo badan
oo 27 December 2021 oo kale ayaa dalka soo maray balse maanta sida looga falcelinayo oo kale ma ahayn wax kasta oo qofka bini'aadamka uu ka caroodo uuna qori ka qaato ayuu sameeyay farmaajo sababta dadka ka hor istaagtay in ay gacan qaad ku bedelaan ficiladaas waxa uu ku sheegay inay rajo ka qabaan dalka oo niyadda ay ku hayaan in laga gudbi karo dhibaatooyinkaas oo dulqaad iyo dabar adeeg u baahan sida hadalka uu dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu haray markan markaad fiiriso wax kale umaysan harin oo aan ahayn inuu istoogto oo uu dagaal isku qaado mooye ma jirto ayuu yiri waana sidoo kale uu sheegay madaxweynihii 8-aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in wax laga xumaado ay tahay in wili dalka doorasho aysan ka jirin isla markaana ay dadku intooda badan isha ku hayaan sida ay wax u socdaan dhanka kale Xasan Sheekh ayaa sheegay in wararka sheegaya in ay kala qaybsan yihiin aysan waxba ka jirin isla markaana kuwa sheegay inay yihiin kuwii 5 sano ee lasoo dhaafay lacagta lagu siinayay afalgaadeynta mucaaradka ee loo yaqaano cayaanka baraha bulshada waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray Xasan Sheekh Maxamuud in inta badan midooda musharaxiinta ay jiraan dalka dibaddiisa halka ay kulan ka shaqo ugu badan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ma jiraan inay kala qaybsan yihiin golaha midooda musharaxiinta inaan afgembi diidno waan ka midaysanahay inaan kaligii talisnimo diidno waan ka midaysanahay balse ma jiraan wararka dadka qaarkood ay sheegayaan ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale halkaas odayaal dhaqan oo ka hadlay ayaa waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin in ay qaadaan dagaal kasta oo madaxweyne farmaajo ka dhana iyadoo halkaas shakhsiyaadka ka hadlay uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbelooshe oo sheegay in inta farmaajo uu joogo Soomaaliya aysan doorasho ka dhici karin ilaa uu baxamooye Mareykanka iyo xulufadiisa ayaa cadaadis xoogan ku haya xilligan madaxweyne farmaajo iyaga oo markaasi soo jeedinaya in looga fadhiyo sidii ay u dardargelin lahaayeen in doorashada ay taageeraan oo keliya xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOOM ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay wadahadallo la leedahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si looga hortago in xiisadda taagan ay isku rogto dagaal qaramada midoobay iyo saaxiibada caalamiga waxay xiriiro la leeyihiin dhammaan dhinacyada si loogu booriyo in ay xiisadda qaboojiyaan waxaa sidaas yiri Gatianis oo ah afhayeenka UNSOOM oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters sida uu sheegay ninkan wadahadallada ayaa waxaa ku lug leh dalal ay ka mid yihiin Mareykanka iyo UK iyo ururka midowga Yurub iyo dhinacyo kale waxayna 4 kulamo gooni gooni ah la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golaha midowga musharaxiinta hadafkooda labada kulanba waxa uu ahaa in ay ku dhiirigeliyaan hoggaamiyeyaasha Soomaalida in ay hormariyaan danaha waddanka ayna diiradda saaraan in la saxo qaladaadka doorashada ayaa lagu yiri ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo soo baxaya ayaa muujinaya in muhiimadda koowaad ee beesha caalamka ay hadda tahay in madaxweyne farmaajo lagu cadaadiyo inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu u daayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble welina aysan jirin qorshe lagu qasbayo in Villa Soomaaliya uu markaasi ka baxo waxaana sidoo kale ay jiraan siyaasiyiin badan oo iyagu aad ugu qanacsan in madaxweyne farmaajo haddii aan laga bixin Villa Soomaaliya aysan suuragal noqon doonin in doorasho nabad ah ay dalka ka dhacdo Muqtar Robo Cali Abu Mansur ayaa hooygii uga xirnaa magaalada Muqdisho ee ciidanka nisa ay ku hayeen lagala baxay Sheekh Muqtar Robo Cali Abu Mansur ayaa lagala baxay hooygii uu Muqdisho ka degnaa ee uu xabsi guriga ugu jiray waxaa sidaas sheegay xubno ka tirsan xisbiga uu hoggaamiyo ee amniga iyo cadaalada Dr. Maxamed Nuur Bilaal oo ah hogayaha xisbiga amniga iyo cadaalada ee uu hoggaamiyaha ka ahaa Abu Mansur ayaa warbaahinta goobjoog u sheegay in loo soo sheegay in Robo lala baxay habeenkii 29-ka December isla markaana la geeyay xarunta Habar Qadiijo ee Nisa Dr. Maxamed ayaa sheegay in ay hadda jirto khatar ay wajahayso nolosha Abu Mansur isagoo intaasii ku daray in sababta Muqtar Robo lagala baxay guriga ay tahay in lagala cararo cadaaladda kadib markii uu wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur dalbaday warbixin ku saabsan xaaladda Robo iyo halka ay ku dambeyso
markii ay wasiirka amniga iyo dowladda Soomaaliya ku baraarugeen dulmiga lagu geysanayo magaca dowladda ayna tiri arinta war halaga keeno ayaa waxa muuqanaysa in kooxdii waxaan sameeyneysay in mar kale ay la baxsadeen musharaxii oo ay la aadeen meel aan la garanayn ayaa uu yiri daktarka. Annaga waxaan dareemaynaa in nolosha Sheekh Mukhtar ay khatar ku jirto, sidaa darteed waxaan dalbanaynaa baaritaan degdeg ah, waxaana mar kale dalbanaynaa cadaalad. Waxaana ugu baaqaynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu arintan soo farageliyo. Mukhtar Roble Cali Abu Mansuur nabad sugidda Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay in ay markaasi ku bixiyaan lacag dhan $70,000 bishii, taasi oo la yaab noqotay dad badanna ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa mid xaqiiqda ka fog. Laakiin kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdullaahi Yaasiin Farey ayaa waxa uu v o eda u xaqiijiyey inaysan jirin sabab ay been uga sheegayaan nolosha Mukhtar Roble. In uu wax barto dhaqtar gaara uu leeyahay qoysaskiisana la biilo ayaa $70,000 lagu xaqiijiyey in lagu bixiyo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa la safatay dhinaca Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyadoo ay soo saartay warbixin abidtii ugula yaabka badnayd ee NISA magaceeda lagu daabacay. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay Twitter-kooda ayaa lagu yiri taliska NISA wuxuu ku howlan yahay sugidda amniga, wuxuuna ka digayaa kumilanka siyaasadda ee ciidamada qalabka sida iyo in la siyaasadeeyo waajibaadka ciidamada. Shacabka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yahay mar walba garab istaagga hay-adaha amniga qaranka. Qoraalka NISA ayaa waafaqsan digniino horay ay u bixiyeen taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska oo ay ciidamada uga digeen inay ku milmaan siyaasadda isdiidan ee xilligan. Magaalada Muqdisho, marka loo eego xaaladda ka jirta taliska NISA, waxaa hogaamin jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iminka uu u muuqdo in maadaama la taliyaha madaxweynaha laga dhigay weli kaalin uu ku leeyahay arrimaha la xiriira nabad sugidda iyo shaqooyinkooda sida ay u socdaan. Laakiin lama oga in mujaamilo ay iska tahay in hadalka Ra'iisul Wasaaraha uu si toosa u qaatay. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka, kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa Haga Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan ku xiga nabadgelyo.